noloshu waxa ay isiisay dad badan oo quruxsan, laakiin hal ruux ayaa isiiyey nolol quruxsan, waana adiga. Ma ogtahay haddii lay su'aalo inaan qeexo noloshayda inaan qeexi karin, balse aan qeexi karo noloshaada, inaan ku jeclahay, inaad daacad tahay, inaad quruxsan tahay. wax wanaag ah ma jiraan, balse markaad ila joogtid wax walba way wanaagsan yihiin. noloshaydu waan jeclahay, maxaa yeelay adiga ayay ii kaasiisay, adiguna waan ku jeclahay. waayo waxaa tahay noloshayda. waxaan u haystay in riyooyinka ay yihiin rajo, rajooyinkaasna way rumooween. waayo adiga oon kugu riyoon jiray ayaan ku helay. qofna kaama horumarnayo, laakiin naftayda ayaan kaa horumarnayaa. taasi ma ahan isla weyn iyo kaa sareen, laakiin waa si aan gaashaan kugu noqdo, naftaada u difaaco ayaan kaaga horumarnayaa. laba waqti ayaa jirto oo aan jeclahay inaan kula joogo, waana hadda iyo abidkay. waxaan u noolahay adiga dartaada. noloshu waa qaali, da'duna waa sidii ubaxi oo kale. aad ayaan kuu jeclahay. mar walba waxaan ku hamin jiray inaan noqdo inan ka dhalatay indhahaaga, kuna noolaato dhafoorkaaga, kuna dhimato bishimahaaga korkooda. wayna ii rumowday riyada aan ku riyoon jiray, waayo adiga ayaan ku helay. kama baqaayo dhimasho, laakiin waxaan ka baqayaa inaan ku waayo.